qaramada midoobay iyo la hawlgalayaasha kale ee arrimaha bini'aadamnimada oo bilaabaya qorshaha wax ka qabashada xaaladda bini'aadamnimada ee Soomaaliya ee sanadka 2022 ayaa waxa ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka si loo caawiyo 5.5 milyan oo qof oo ka mid ah dadka nugul ee ay saameynta ku yeelatay abaarta ku dhifatay Soomaaliya. Xafiiska isku xirka arrimaha gargaarka binaadanimo ee qaramada midoobay ee UN OCHA ayaa waxa uu sheegay in 17 milyan oo dollarka Mareykanka in laga saaray santuuqa dhexe ee wax ka qabashada xaaladaha degdegga ah si gurmad degdeg ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta daran ku yeesheen. Si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed loogana hortago masiibo binaadanimo oo daran, waa in hadda la sii fasaxaa dhaqaalaha si looga hortago gaajo iyo macluul baahsan oo ku dhifata dalka, ayuu yiri madaxa arrimaha bini'aadanimada ee qaramada midoobay Martin Griffiths oo ka hadlay. Waxaana xafiiska uu sheegay in Soomaaliya ay wajahday 3 xilli roobaad oo si xiga isla markaana la waayay roobkii la saadaalinayay, arrintaasoo ah dhacdadii ugu horreysay ee la diiwaan geliyay 30 sano ee ugu dambeeyay. Waxaana loo soo jeediyay deeq bixiyaasho in ay qaataan tallaabooyin degdeg ah isla markaana ay taageeraan santuuqa arrimaha binaadanimada ee qaramada midoobay. Qaramada midoobay ayaa qiyaastay in ilaa 7.7 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay u baahnaan doonaan gargaar binaadanimo ilaa sanadkan soo socda ee 2022. Waxa ayna xustay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka saameynta uu ku yeeshay isbeddelka cimilada, iyadoo sheegtay in Soomaaliya sidoo kale ay safka hore kaga jirto dalalka saameynta ay ku yeelatay abaarta ku dhifatay Geeska Afrika. Qiyaastii 3.2 milyan oo qof ayaa la kulantay abaaraha iyo xaaladaha kala duwan ee isbiirsaday kadib markii 3 xilli roobaad oo isxiga la waayay, kuwaas oo ay ku jiraan 169,000 oo qof isla markaana guryahoodii iskaga hayaamay si ay u helaan biyo iyo cunto. Warbixinta qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in dhawaan la saadaalinayo in abaartu ay barakicin karto ilaa 1.4 milyan oo qof oo Soomaali ah 6 bilood oo soo socota haddii aan sare loo qaadin gurmadka iyo gargaarka binaadanimo ee loo baahan yahayna. Ilaa 3.8 milyan oo qof ayaa wajihi doona xaaladda saameynta daran ee abaarta. Waxay sidoo kale saadaalinaysaa in dhibaato heerkeedu uu sareeyo oo cunto yari ay ka mid tahay ay wajihi karaan, tiraduna ay sare u sii kici karto ilaa 4.6 milyan oo qof ilaa bisha May ee sanadkan soo socda. Warbixintu waxa ay sheegtay in goor horeba la diiwaan geliyay xoolihii noolaah ee abaartu ay galaafatay isla markaana nolosha dadkaasi intooda badan ay ku tiirsanayd, iyadoo sidoo kale hoosta ka xariiqday in qiimaha cuntada, biyaha iyo shidaalkuna ay sare u kici karaan. Waxaa warbixintu ay sheegtay in dalagga beeraha ee dalka gudihiisa ee bisha Janaayo uu ka hooseyn doono 50% ilaa 70% 10 sano ee la soo dhaafay. Arin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.